صوماليا لاند سومالي لاند. يا يس اه از جود لاند اند ذا بيبل ار فريندلي. احمد يس ويلكم يا مي بيتش. يا يو ار ويلكم. اي احمد اي ام فروم سعودي عربيا. اي نيد سبيكينج اباوت صوماليا لاند. سومالي يا لاند. يس از جود لاند اند ذا بيبل ار فريندلي. ثانك يو سو ماتش. باي باي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وانا عبد السيد ديرا وحن كسوغناي عاصمه اديس ابابا دلك ايتوبيا. dadka badana sida anaga oo kale ee dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan ama caafimaad haw yimaadaan Addis Ababa ama wax barasho haw yimaadaan ee tudhiiba dhalinyarada reer Soomaaliland marka ay yimaadaan waxay dalxiis u yimaadaan goobtan way aan ku tahay magaalada Addis Ababa. goobtani waxay isku dirsatay dhowr quruxood oo kala duwan oo aad loo cajabo. marka ugu horeysa halkan waa bad yar, bad yar ee biyahaasi duulayaan biyaha marka qaar qaar baa hawada gelaya kadibna waxay sameeyeen iftiino kala duwan. waxaana sidoo kale marka sidaa u eegto aad arkaysaa fooqyada kala duwan iftiinka magaalada bixinaya oo soo saaraya muunada ama magaalada quruxdeeda. yacni waxay la mid tahay inaga oo dalkeena qurxisana oo sidaas oo kale ka dhigana mustaqbalka insha allahu tacaala. halkanina waa halka badanaa jawiyada lagu qaato. dadka qaarkood halkan jooga ayaa waxay yimaadeen casr dheerihii, weliba dadka lamaanayaasha ah ee markaas arooskoodii maato kale dhacay ama maato kale ismeersaday ayaa halkan waxay waqti ku qaataan oo sawiradii arooska ayay ku sii galaan. waana halka ugu badan ee badanaa haddii sawiraad baraabixida ku aragta lamaanayaala Itoobiyaan ah ay sawiradooda ku soo galaan. waana halka ugu quruxda badan ee goobtan. waxaana la yidhaahaa magaceeda Friendship. halkan waxay ugula sugan wariye weyna ee Faisal Fifa oo asaga laftiisuna halkan booqasho ku tooga oo isla markaasna dalxiis yimid. Faisal waxaan ku soo dhaweynayaa bal waran. Absood gireen saaxiib, aad iyo aad buu mahadsan tahay. wasaad sheegtay halkan waa meelaha nasashada ee magaalada Addis Ababa caanka ku tahay. meeshan runtii kolley anigu miduma ku darsan lahaan oo kaa boobay su-aalaha ku waarsan. marka halkan imaado waxaan dareemaa in wadaniyaddu waxay tahay iyo sidoo kale dhaqaalaha sa looga samayn karo bulshada dhexdeeda. tusaale ahaan oo kale halkan waxaa laga yaabaa in tiro badan oo 10,000 oo qof ah ay soo galaan maalintii amba 24 saacadood, caawo kale intaas oo 1,000 oo qof jooga oo kala duwan oo qaarkood qurba joog yihiin, qaarkood wadamo kale ka yimaadeen, qaar yihiin dadkii meesha u dhashay. dhaqaale yar oo aan culays badan ku ahayn oo $1 iyo sanaatiya ayaa dadka tigidhka xagga dibadda laga qaadaa. iyo marka dhaqaalahaad eegto, dadka soo gelayana aad eegto, meesha dhaqaalaha ku baxay waxa laga yaabaa inaanu badnayn, dhaqaalahan la geliyeyna inaanu badnayn. marka la barbar dhigo maalin kasta amba 24 saacadood lacagta ay halkan soo saarto. lacagtaasi waxay ku dhacday lacagtaasi dawladda ay u dhacaysaa, laakiin si waxaan uga socdon waxay ahayd in Hargeysa oo kale ama magaalooyinka kale Soomaalidu meelahan oo kale inta laga sameeyo ay dadku dalxiis ku yimaadaan, dawladduna ay dhaqaale ka hesho. Cabdikariin Axmed Mogo kale dee hadda magaalada ka waday dhismayaal kala duwan ayaa halkan fursad u tahay iyo meelaha kale la midka ee wadamada kala duwan, oo haday noqoto wadamadan soo maray ee Dubai oo kale, Malaysia oo kale, wadamo dhowra oo caalamka oo aan anigu aan tegey, meelahan oo kale waa meelaha dhaqaalaha laga sameeyo, dadkuna ay ku nastaan waqti ku qaataan. marka Soomaalidu waxaad mudaa inaanay arrintaasi dareensanayn, xitaa ganacsatadu intii bariis iyo baasto iyo ay nagu soo daadkureynayaan haddii meelahan oo kale samayn lahaayeen, dhaqaalo badan bay ka samayn lahaayeen. marka haddii goobahan oo kale noocaas oo kale oo dhowr qaybood ay Soomaaliland laga sameeyo, yacni maxay isbeddel iman lahaa weyn? kow, horta waxay noqon lahayn meelo marka qofku Hargeysa kuugu yimaado martida kuwa meel alla meel aad geyso way adagtay. berberaaba markaad tagto dalxiisayaashaada una saba dibaddii baa la tegaya ba talaale, laakiin Hargeysa markaad dhex istaagto ma buurina sahab looda cidlaabaad geyn, ma diyaaradaad hoos istaajin oo suuqa bartakiisi oo aan lahayn meelo kala duwan. marka runtii waxay ku fiican tahay dadka kuu imanaya martida kuwa meelo ay ku nastaan, ku daasho daashoodaan. sidoo kale caruurta mustaqbalkooda hadda dee la dhisaya soo kacaya inagu dee soconay ba xoogaaya, iyaga laftirkooda waxay u noqonaysaa fursad meelo waddankoodii wadaniyadiiba ku baranayaan. halkan waxyaabaha waxaa kamid a ka madnuuca in xashiishkii lagu daadiyo kale warqad yar haddii aad caagad mooysaxaad siyatay caagadaad mooysaxaad oo iska sidansa ilaa intay maran tahay. marka waxyaabaha Soomaalida ka maqan bay kamid tahay oo dee waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood oo la maraya lagu tilmaamaya, halka Soomaalidu ay dhirta iyo doogaadi doonaan ay dhex qaadeen kolba dhan uga boodayaan, halkan jaranjarooyin baa la maraya. marka nidaamka laftirkeeda ayaa dadka ku dhismi lahaa iyo garaadkooda iyo wadaniyadooda. marka laga yimaado dhaqaalaha kasoo baxaya, marka laga yimaado dalxiiska iyo daashadaashoodka ay dadku ka faa'iidayaan. way marka halkan oo kala timaada ijoogaas oo kale jirtay fooqaqa dhadheer iyo quruxdaasi ay iskalaan, yacni adiga maxaa kugu soo dhaca?
ان ورتي كل دي مركا ان ان اركو waxaan dareemaa in masuuliyiinta dawladda iyo siyaasiinta Soomaalida ay deegaanadoodii hagaradeen dadkan kalena ay u hagarbaxeen waa laga yaabaa iyaga laftigood markaad raisato Itoobiyaanka halkan jooga in dhaliilo badan ay markiba ku soo gudbinayaan way cabanayaan oo dhaqaale xumo iyo wax ka cabanayaan laakiin markaad eegto sida wadooyinkooda iyo jidadkooda iyo xudhan u dhiseen iyo bilicda ay u sameeyeen iyo quruxda de waxa dareemaysa in meeshi siyaasiin iyo hoggaan ku jiro way aad ba mahadsantahay ayaa salaamaleekum